shirkada maanta inooga furmaya maamuus hotel magaalada hargeysa wuxuu inoo soconayaa saddex cisho 18 bisha maanta isniin inoo bilaabmaya ilaa arbacadas 20 bishaaba insha allah inoo soo gabagabayi doonaa shir saddex cisho socon doona oo ujeedadiisu runtii horanaynu wadaagnay tahay inaynu dib eegis ku samayno sanadkii 2020 qorshihiisii wixii nooga hirgalay iyo siaynu fulinay iyo sanadka 2020 waxyaalaha mudnaanta wasaaraddu siinayso sidoo kale muddada saddexda cishaa oo markaa 18 bisha ilaa 20 bisha waxaan ku wada hadli doonaa qodobo muhiima ka mid tahay markaa xog ururintii waxbarashada ama imiska waxaan dib eegi doonaa markaa xog ururintii igra anigma ee akhris qoraalka waxaan dib eegi doonaa xeerka waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada waxaa lafagurid lagu samayn doonaa markaa wada shaqaynta iyo xog wadaaga markaa saddexda casharatu waa saddex casho muhiima sanadkii hore ahayd markaynu ku kulanay markaa ka hotel sanad kadib haddana ilaahay nagu kula siiyey maanta maamuus hotel ilaahay bay nagu mahadnaqaynaa waxaan ka codsanayaa markaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka maadaama tiradeennu badan tahay oo agaasimayaashii ku-xigeenadii iyo madax qaybeedyadii ilaa 100 qof runtii aynu gaadhayno waxaynu runtii gaadhnay sanadkii hore guulo waaweyn iyadoo coronavirus uu jiray sanadkanna insha allahu tacaala waxaan rajaynaa inaan guulo kaloo kaba balbalaadhan aynu gaadhi doonno aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda waxbarashada wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkii madaxda kalaba wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta waxay tahay bisha 18 ilaa 20-keeda halkan hudheelka maamuus hawl dib u eegisa siyaasadda iyo manhajka waxbarashada ayaan ku falanqaynaynaa haddana wasaaraddii oo dhan marka waxa weeyaan afartaa dharaarood saddexaa dharaarood waa lodhabar adaygayaa waana lasoo saarayaa wax isku mid ah oo hufan inta dabadeedna waxaan geyn doonaa golaha wasiirada la keeni doona insha allahu tacaala shirkan waxaynu isugu nimi inaynu samaysano qorshihii 2020 ee saddexdiihii bilo inagoo higsanayna oo ta koowaad ay ahayd fidinta waxbarashada ta labaadna ay tahay tayeynta waxbarashada ta saddexaadna ay tahay maamul wanaagga iyo maamul wanaagga waxbarashada xogtii iminka layna tusayey waxayna tusaysay iyo tii horeynu sanadkii hore ururinay waxayna tusaysay in caqabado ay weli jiraan waaweyn oo caruurta ka hortaageen inay iskuullada galaan sanadkii hore 700 meelood bay ahayd degsiimo ayaa bilaa waxbarashada 100 iskuul baa la dhisay sanadkan oo ilaa 10 ka mid ah hay-aduhu dhiseen wasaaraduna 30 meelaha dhistay 20-ka kalena brief ay dugsiyada gaarka ah iyo bulshadu dhisteen 7 meelood ee aan waxbarasho haysanba meel baynu ka horqaaday caqabada hibilada labaadna waa maxay tayeyntii waxyaabaha aynu ku guulaysanay waxaa ka mid ah liisa baynu usamaynay macalinka horta macalinka aynu ka bilowno aqoon ha yeesho inuu wax dhigi karaya aynu eegno inuu caafimaad qaba aynu eegno inuu qof hagaagsano caruur wanaagsan macalimiintaynu way hagaagsan yihiin laakiin yaanay inoogu dhex dhuumanin cid aan macalin ku habboonayn waynu hirgelinay kulliyaddii tababarkaa la hirgeliyey waxaynu hirgelinayna oo kale dib u eegista manhajka maado walba saasaynu odhannaa history baa la dhigtaa soo maaha waynana ka bilaabano Somaliland history baa sanadka waa digansakaya hadhay dowlad wanaagii maxaynu ka gaadhnay waxaynu ka gaadhnay xeerkii waxbarashada iyo siyaasaddii oo tiimkii aynu u darnay soo review gareeyeen caawan aynu soo akhriyeyno waxaynu ka gaadhnay oo kale inaynu samayno guddiyada waxbarashada oo xeerku sheegayo tababar baynu u qabanay tayadooda aynu kor u qaadnay waxaa ku jira oo kale waxaynu samaynay degelo waxbarasho 10 degsiiba baynu isku xidhnay qof baa intayna halkan fadhida qaar badan baa la odhanayaa adigu 10-kaasaad ka mas-uultay waxaynu ku guulaysanay oo kale inaynu samayno saduuqii xeerkiisiina waynu soo review garanayna caawa soo review garanaysa waa laydin soo dirayaa saduuqa waxaynu odhanaynaa lacagta dugsiyada laga qaado ugu yaraan dugsiyada sare lacagta laga qaado waa in halkaasaa lagu shubayaa dabeetan ayaa xukumaya guddiga horumarinta waxbarashada degsiimooyinkana waynu tartansiinaynaa waxaynu odhannaa dee xeerkay ku qorantay laakiin tusaale ahaan xeerkaasi waxaynu isla garanno baynu ka dhiganna laakiin si aynu u dhiirigelino
waxaynu oranaynaa matching grab baanu haynaa toban kun hadda keesataan tuulo heblay anaguna toban u keenna marka aynu shir sidana aynu isugu nimaadnaa had iyo jeer waxaynu caadinaa in waxyaabaha cusub ama dhacdooyinka ugu dambeeyayna aynu wadaagno inuu go'aan ka gaadhno dhacdooyinka ugu dambeeyay marka waxbarashada quseeya waxaa ka mid ah waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo maalin dhaweyto aynu arkaynay oo curiyey waxyaabo farsamo gacmeed oo aad u wanaagsan markaasi aynu u dhiiri gelino inaan kaa yar oo aynu la kulmi doono waxaynu sii doonaa waxbarasho ilaa iyo inta heer jaamacad uu ka baxayo waxaanaynu ka caawin doonaa inuu soo saaro waxyaabo kale si loogu dhiirado oo farsamo caruurta ay curin ay u sameeyaan qaar badan oo waxa jira wax curin kara laakiin aan haysanin baa laga yaabaa wixii ay ku curin lahaayeen ama dhiirigelintii waaxda farsamada ayaana hawshaa mas-uul ka noqon doonta waxaa kalaan doonayaa inaynu halkan aynu kaga dhawaaqno waxaa jirtay maalin dhaweyto inan ay dhibaata ku dhacday oo iyadana aynu ogeyn arrimaheedii oo dowladduna ay tallaabooyin ka qaaday qofkii dhibkaa geystay iyo tallaabooyin lagu xanaaneynayo inantaa iyo ciddii kale la mid a inaguna waxaynu siinaynaa waxbarasho si ay hableheenu ay uga badbaadaan inuu dhibkaasoo kale ku dhaco wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh